هذا برنامج كياتنا كل مرتين وعن أو نكسن برنامج كوعن أو نكسن وبرنامج يستوى ساعات وقبرتين إنه يقبل ساعاتنا كلها أفرت قلم نمو مالك أستي أو أربعة يو سنين يسبتية وياه مال ما كله يو ساعات كله كعديس وأفرت قلم نمو أربعة يو سنين يسبتي أنت كله وكعديس طاو حروش شيء نداو دوحيان ويا داو ديال فربنا وحجرة نقرأ صح حديد خلك تلفونك أنا كو وقت يو كعديس كجيرنا وموضوع أنت تلفونك اللي قبل ليه مركا وقلم نمو ده سنينات يا أربعة يا سبتي وحاول برنامج ستة وسوي هاي أو تلفون كل وصوي عكرين برنامج هو برنامج كدعوين كدنيا يا كسوق قادرنا وحنا كسوق قادرنا قيف تطيين تبشرة وحنا كسوق قادرنا أقونت جود وتلفونه يو يسوي درسي يان مارك مركز سوا برنامج هو هاي نحدينه قيبك لا فن كأي جرو مركز سوا هاس ما كسوق قادرنا كمدة هاي ساكت كارتديدة وعني صحلنا يا قيمة كلا فربضا أحيي سلاح هذا يتهاي مر أن مرتي أن كمرتي قادنا استديو جه مت كمذا ددوينها جيبوتي أو أرين مهمة كهذا ليه أما عكس قادر إنه موضوع مهمة وياه ما أنت يدوينها بروح وضنا وقيمتي أكون تجود يتيين تبشده إن يرى دعوين كنا ما تبغى عكس قادر إنه ما يلومينه أو دعوين كلا بق دعوين سوق قادر دونه إن أنت بندم بيه وحن سوق قادر إنه سؤال بضا أو أن ضد كأن سوي درس إنه حاجة أكون تجود أي داوضياش كتر تمان ترتن حوق لك الصعدة أو عاصمة دا يو شنطة قبالة كلي ها عاصمة دا يو شنطة قبالة كلي عرطاء يعلى سبيح يدخل يو تجاري وخ يو عاصمة دا صدح يدقميك كومنت هاي بالبلاء يرزديكا يو بالعوز طبا أو لقاف سوالة هادلا يو أو ميت كستوى سكويا يو سوالها إنو مارك تكارتو معلمي هي داويد إنا دافي وحا تلفون كوحا كعصنا يا وحا مانتي لشقيني يا فرسميقان شردون يو مريم مهيب دوان واحد نوصل لك دونان تلفونك قيبت كلا تمينتا تي انتي قنا واحد على شقين يبحيدين تلفونك حقا لغو ساقر داوده وحا مارك تي وفرنان دونا داوده ياشا ستو سين وصو غلان خطكا يكو مقا عوغا يميش اي جوغا شاقيا سؤاش عار حقا نعان كوبان دقنانا كجوابيا وايهي ترتن اذا ياك دحيي هيد داوده ياشا مالمهان انت نبه او عرطا يا عرسي حولي وقو كروليد او اس اريني عاصمته كما يرين او ريبل بلا ايو ريبل عوسا يا غو بدنا غلي غارهان ما انت نبلو سوي دونا سؤال لكن ما انت وحني صوت ديارني عجيبه سؤاله كو يكير دغنو او ير باه مسخ بس تينكو بلا با ما انت ادق ما انت جلعسن انت وا ولا جلع لكن انكو حدا سؤاش داوده او ير فرسيتيد اون وا سؤال اد افضد او اد دينا عاغا ماركا اد خدك تليفونكا سو غشيد وا لو سو قوردنا تليفونكا دوان telefoon ka lagu soo qoro halkaas ayaad maragtay aad ku soo wici doontid su'aasha ugu horeysa wax weeyaan waxaad sheegtaa eray eray baan dooray labaad eray Soomaaliyeed halkii waxaan galinaa luqada eray Soomaaliyeed oo marka hore laga soo akhriyo halka hore marka ka akhrisid iyo marka aad halka dambe gadaal aad ka soo akhrisid ba waxay noqonayaan laba macne oo iska hor imanaya marka aan ku ciilin waa eray waa eray marka aad halka hore ka soo akhrisid macnu noqonaya marka aad halka dambe ka soo akhrisid isagay una macnu noqonaya labada macnaada is agdhigtidna waxay noqonayaan laba shay oo isku a contraire aksi kala gidisan isku hor iman oo isku imanin ayay noqonayaan oo kala jeeda ayay noqonayaan eraygaas waa eray af Soomaaliga ku jira bariskay da wadaynaa iriga soo sheegtid telefoonka halka lagu soo qoray dhawaan xaqiiqda telefoonka waa soo galeysiin iniko ma aragtay su'aasha ka jawaabaya waana ka codsanaya farsamayaqaan inuu xaqiiqda telefoonka daawadayaasha halka ugu soo qoro waayay su'aashas iyo su'aalo kale oo lamida ayaan maanta noo hayaa waa eray marka aan ku cilin waa eray hadii aad halka hore ka akhrisid aad macno uu sameynayo halka dambada ka soo akhrisidna macno sameynaya labada macne haday isag dhigsid waxay noqonayaan laba macno oo kala duwan laba macno oo contrary isku ah aksi isku ah marka la aksi aan leenahay midtan habeen iyo dhaaro kale waa laba shay oo kala duwan laakiin ereygaasi habeen iyo dhaaro kale ma ahin waa erey mar kaliya la akhriyo oo halka dambada ka soo akhrisid macno noqonaya halka horada ka akhrisid macno noqonaya labada macnaada isag dhigsid wuxuu noqonayaa laba macno oo
كونتينر اما عكسي او كلا دوون اي نوقنسا تليفونكو دي فوري هي واي هي انت تليفونكو ماشي لو سو قري داوده كسو جوابيسين هل دعدا نو هيا او ان كير شيكينينا وها ودنك انجليزك ادن دعدوينكا اوغا اوغير راغني وقت ما كوسو نوقلينا داوده بابا يغص لو يري ور دعدوينكا ما لو سوخدي سؤالهن يو ارمهن ان سويديننا وا ارمه مهمه وقت ودنك انجليزك غار اهان degmo yar oo ku taalo magaciiga leeyahay Dishingham oo kamid ah Norfolk galbeed bariga wadanka Ingiriiska ku taala waxa ku nool lamaane isqaba daadoodu ay tahay 24 iyo 29 wiilka waa 24 waxa magaciisa leeyahay Liberty en gabadhu waa 29 oo Rick Valera labada lamaane ayaa ma aragtay hadaba oo wadanka Ingiriiska ku nool waxa aan imkan arkayna wajigooga iyo sawirkooga waxay goosteen go'aan in ay ku noolaadaan casrigii 1940-kii yaani 40-yadii waqtigii la joogay si noolola in ay ku noolaadaan ayay goosteen dhar haday tahay dhaqan haday tahay waa kuwa dharka ay gashanayaan imika waa dharkii 1940-kii la gashanay baawurka ay wataan waa baawurkii 1940-kii ee la wadanayay gaar ahaan baawur magaciisa la yiraahdo jeepka nooca Mareykanka modelkiisu yahay oo 1942-kii waa ka saa sawirka Simba 1942-kii ma aragtay la wadanayay ee dharku waa kuwa arooska day tahay ay ku arooska leenba waa 1940-kii kuwa arooska lagu galay marka noloshoodu dhanba waxay yiraahdeen waxaan ka dhageynaa dad ku nool waqtigii 1940-kii oo kale telefoon majirin internet majirin telefoon majirin baawurtan raaxada imika quruxda majirin marka kobayaasha imika sidana iyo waxana majirin marka ayaku waxay goosteen inay doonaan 1940-kii dharkii laga shanayay kobihii la wadanayay waxay ahaayeen baawurkii la wadanayay kobihii laga shanayay koofiyadii muraayadii marka way wala heleen noloshoodii oo dhanna waxay ka dhigeen dad ku nool 1940-kii su'aasha kale meesha taalla waxa weeyaan siday ugu noolaan karaan caalam ka duwan caalamkan aan ku noolnahay oo ah caalamkii telefoonka caalamkii internetka caalamkii daawada su'aashu way furan tahay telefoonku waa lagu soo qori doonaa dhawaan khadka telefoonka waan jeclaanaynaa ma aragtay inaad inkuna aad khadka soo gashiin telefoonka ay ku soo qori doonaan farsamada qanadu si toos ah khadka soo gala waayahay sheeg ereyga waan ku soo noqonayaa dhacda marka aan nigu celin sheeg erey Soomaaliyeed marka hore loo akhriyo laga soo xagga hore marka laga akhriyo macna yelnaya halka dambe marka laga soo akhriyo macna yelnaya labada macne hadii la is agdhigana waxay noqonayaan kuwo iska hor imaraya kala duwan ayay noqonayaan waa erey Soomaaliyeed markaad hore u akhrisid macna ayuu noqonayaa waa ka telefoonku 4-19-94 naga raali hadlay daawadayaal 4-19-94 waa yahay ereygaasi marka halka hore laga akhriyo macnuhu yeelanayaa marka xagga dambe laga akhriyo macnuhu yeelanayaa laakiin labada macne markaas agdhigtid waxay noqonayaan laba macno oo kala duwan oo axisku ah sida habeen dhaar oo kale ay kala noqonayaan ereygaasi hadaba soo sheeg waa yahay waxaan ku soconno haddaan kala su'aal kale daba dhigo daawade masku halku wax ka uriya bini'aadamku sanka ka uriya soomaali masku halku wax ka uriya taasna waa su'aal aad u jilicsan laakiin su'aasha hore ayaa ka adag su'aasha ereyga marka xagga hore ka akhrisid macno noqonaya xagga dambe ka soo akhrisidna gadaal macno noqonaya labada macna hadda la is agdhigana noqonaya laba macno oo contrary isku ah sida habeen dhaar oo kale isku ah taayo kale ayaan ma aragtay aan iska rabnaa iyo su'aasha labaad oo ah maska halku ka uriya waaye aan ku soconno labadan lamaane ee iminka aan ka sheekeynayna daawade waa laba lamaane oo haatan ku nool wadanka Ingiriiska gaar ahaan degmada aan soo sheegnay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh waan oo wanaagsan soo dhawow waa waan oo wanaagsan ha soo dhawow magacaagi xagga joogtay magacaagi waa ana saxmo waxa weeyaan waa Ismaaciil
هاي كارسد كارسد واي هاي وابغى لي سؤال شمال لو سؤال كيف جاوبه سؤال شباب بدون نخجل هاي طلبات واي سوداء وحصليه وعرف كوريا مسكو وحو كوريا ولا عربك عرف مسكو عرف كوريا ولا هنبلي اسماعيلو dawadahaas oo nagala soo hadlaya xaafada todobaad gaar ahaan degmada Bulcawsa caasimadda Jibuuti su'aashii labaad ee aan islahayn waa su'aasha ugu fudud ayuu markii wax fursada ku helay telefoonkii ugu horeeyay uu noqday oo uu ku guuleystay hanbal yaa leenahay masku wuxuu ka wariyay carabka ee dhawada laakiin su'aashii ugu adkayd ee aan doonayno maanta inaan gobol ma goorada qaadi mise caasimadda qaadi su'aasha waa su'aashii aan ugu soo dhigay meesha ila barnaamijka sabab hal su'aal buleeyay oo aan ugu tagla dawadayaashii ma aragtay ay ka faa'iideystaan erey waxa jira af Soomaaliga ku jira erey markaad ku dhawaaqdid ee halka hore ka akhrisid macna yelanaya markaad isagii un halka dambe ka soo akhrisidna isagii un markaa xagga dambe ka soo akhrisid gadaal macna kala yelanaya labada macne hadda is agdhigtidna waxay noqonayaan laba macne oo isku ah aksi ama contraire kala dig iska soo horjeeda tusaalahaan iminka habeel iyo dharar wax iska hor imanaya laakiin laba erey oo isku xarfa amaahin kani waa erey kaliya oo halka hore markaa ka akhrisid macnuhu yeelanaya halkan dambe markaa ka soo akhrisid macnuhu yeelanaya labada macne ayaa iska hor imanaya af Soomaaligu waa qani weyn ereyga soo garada waday khadka telefoonka soo gal telefoonka ma aragtay adoo sheegay magacaaga iyo meesha joogtid lamaanahan hadaba greek iyo liberty ee wadanka greeska ku nool ee 24 iyo 29 dadoodu ee goostay inay ku noolaadaan waqtigii 1904-kii casrigoogii qasi wadno su'aashu waa tiin erey marka aad halka hore ka soo akhrisid macna yeelanaya halka dambe ka akhrisidna macna yeelanaya labada macne marka is agdhigtidna noqonay laba macno oo salaamu alaykum halo waana wanaagsan halo wanaagsan soo dhawow magacaaga xagga joogsid yuusuf maxamed yuusuf haye xagga soo hadlaysaa yuusuf yaa xagga soo hadlaysaa dakhil waa yahay dakhil soo dhawow soo daa waxa sheegaya xan xan hadda ma ka waxyeeyo waxa la qasay nax nafaad nax haye marka ما بلاش واحد ساق دقتا نح يا حن ما لما يري يسكر يمانا يا معناها هرت مركا هو رئيس دخل واحد هاي داودي يقول إنك سوى عي أنت نضبع وان أدم خو ما هنطق يا يوسف ويوسف محمد أو دخل كسر هذا لي ونسكو يا جاي ويحو يري حن أفرس داودي حن بيري مركا حاجة دم لقى سوى خيانا نح ونقرا يا هاي واحد ساق دقينا حن يا نح xan iyo nax marka la dhaho ma laba erey oo sida habeen dhaar isku oo isku hor imanaya bay marka su'aal shuu leeyta la laakiin yuusuf oo dakhil igla soo hadlay waa aad baan uga hadnaqaynaa sababtoo ah dakhil maalmahan inta dambe barnaamijka waan doonaynaa hanbal iyo yuusuf inkastoo su'aashu laakiin wali ay meesha idii taalo waa yahay erey marka halka hore laga soo akhriyo macna noqonaya halka dambe marka naga soo akhriyana macno noqonaya labada macno marka is agdhigtid waxay noqonayaan laba macno oo iska soo horjeeda waa yahay khadku furay wali su'aal kale aan ma aragtay aan taa wali aan raacin si ma aragtay daawadayaashu ay fursad kale u helaan kuwa kale su'aasha fahmayn waa yahay sheeg hal magac maanta waa af Soomaali waxaan soo jeestay daawade igana lahada su'aal waa tuu adag yihiin laakiin waxaan doonayaa waayo maalmihii ugu dambeysay waxaan aragtay tartan xoog ka dhixiya caasimadda iyo gobolada maanta waan kala saarayaa gobolka iyo caasimadda kuwa ugu aragtay xagga hadalka Soomaaliga aad bal kuwii maanta badiyaa ayaan eegayaa dakhil baa soo gashay caasimaddii laaminka waan laanahay in qof gartay laaminka waayahay sheeg hal magac laakiin halka magac afar shay uu noqonayaa marka hore haddaad akhrisid oo u fiirsatid wuxuu noqonayaa magac qof nin ah haddaad haddana aad u fiirsatid oo qayb ka mid ah akhrisid magac dumar buu noqonayaa magac aawn waa erigaas intiisa hore wuxuu noqonayaa magac rag intiisa hore haddaad u fiirsatid haddana mar labaad oo dib aad u akhrisid magac dumar buu noqonayaa
intii sadambe wuxuu noqonayaa magac diimeed hadana intii sadambe markale wuxuu noqonayaa magac xayawaan waa magac xayawaan ayaad ka samayn kartaa magaca ka soo saari kartaa ereygaas waxaa ka soo saari kartaa afar shay magac xayawaan magac diin magac rag magac dumar waa erey keliya ayaad afarta shay ka soo saari kartaa ereygaas soo sheega su-aashii horena waxay ahayd erey markaad xagga hore ka akhrisid macno noqonaya markaad xagga dambe ka akhrisid macno noqonaya labada macno markaas ag dhigtid waxay isku noqonayaan laba macne oo cagsi ama contrarisku ah labadaa su-aalood maanta waa laba su-aalood oo aan seer laahay adeeg waayo redigut marka hore markaan su-aalaha rs weydiiye way isku soo leynayeen telefoonka maanta laakiin yar aaminsan yihiin waan sugaynaa bal gobolka laakiin waan ku guulaystay xabadaas waxaan u ballanqaadayaa istuudiyoga inaan keeno qofkaas oo aan xaggan ku waraysto kana faa'iidaysano cilmiga ku jira ayaan maaragtay aan u ballanqaadayaa qofka arrintaas labada su-aalood mid ka mid a fura xagga inaan keeno istuudiyoga oo aan waraysanno oo marti maalmaha kamid asalaamu calaykum asalaamu calaykum alo ah waxaana wanaagsan asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waxaana wanaagsan waa ku maqla waayahay magacaaga xaggaa joogtay khadka telefoonka ku jirtaa magacaaga alo magacaygu waa yuusuf hay yuusuf alo ha xagee ka soo hadlaysaa yuusuf xayaabley ka soo hadlaya xayaabley waayahay xayaabley hay soo daa haddaan ka jawaabo haddaan ka jawaabo tii ugu horreysay waayahay waa war iyo wareysi aan jeclahay ku celi ereyga maxaad tiri war war iyo wareysi haye war baa tiri haye xagga dambe ka soo haddaan ka soo akhrinana iyo wareysi wareysi may waxba ku biiraydee yuusuf waa wareysigii iyo dana warkii un okay haye war haddaan xagga dambe ka akhrino ha raw way noqonaysaa hadday eeg waa erey keliyo xagga hore haddaan ka akhrisid macnaa yeelanaya xagga dambena ka soo akhri bal war warun eeg war iminka waa wa a ra isku mid noqonaya ha war xagga dambe haddaan ka soo akhrinana waxay noqonaysaa raw marka labada macno way ismale hay waayahay maasanad yuusuf waa yuusuf oo xayabli ka soo hadlayay ee uu isku eegay wuxuu naga yidhi waa war war markaan iminka xagga hore ka akhrina daawade waa war xagga daba ka soo bilow erta ka soo bilow ama ra-da iyo a-da iyo wa-da raw ayay noqonaysaa raw iyo war haddaa isaga dhigtid laba macno oo af soomaali oo iska hor imanay muu noqonayaa ma noqonay su-aashaa weli lama hayo su-aashaa weli lama hayo waa erey marka aad xagga hore ka akhrisid macno noqonaya xal isla isagii un ha bedelin xarafnaa ku darin xarafnaa ka goyn isagii un haddana markaad xagga dambe ka soo akhrisid macno kale noqonaya labadaa macno markaas ag dhigtid waxay noqonayaan laba macno oo cagsisku ah contrarisku ah su-aasha waa su-aal su-aasha labaad waxa weeyaan erey asalaamu calaykum waalaykum asalaam waxaanoo wanaagsan waxaanoo wanaagsan walaal waayahay soo dhawow waxaan doonayaa inaan ka jawaabo ereygan cagsiga noqonaya magacaaga horta marka hore walaashay iyo meesha ka soo hadlaysa sumaya walaal cali subiixna ka soo hadlaya cali subiix sumaya ha haye cali subiix waa sugina haye soo daa marka waxa weeyaan marka xalka hore laga akhriyo waa aamiin oo magac rageed ah aamiin marka xalka daba laga akhriyana waa nimca oo magac gabdheed ah haye aamiin waa magacii ragga leedahay ha haye xagga dambena markaa laga yimaadana waa nimca oo magacii dumarka ah af soomaali laakiin nim nimca maxaa ku biiraya ca baa ku biiraya ha sii baa ku biiraya dee xaggaas sii baa dhexgalay xaggaas see kuma jirin ha waxba ha ku biirin dee waxba ha ku biirin waxba daana ku biirin laakiin pronosiasonga caadi ahaan waa aamiin iyo nima waka waa magac rageed iyo magac dumareed waad u dhaweysay waxaad tahay qofkii aad ugu dhaweeyay bas seedaa yara dhexgalay cadaa yara dhexgashay ayaa kaa qasaysaa sumaya laakiin qofkii u dhaweeyaa tahay daawadayaal waan sugaynaa bal kasoo fikra nagu soo noqo daawadayaal ree cali subiix baa maaragtay ag dhigay kubadda goolka in yar gabadhaa weliba sumaya ee kasoo hadashay cali subiix wa aad ba isku eegtay soo fikirtay waxay tiri amiin bay tiri waa magac nin xagga dambe ka soo akhri amiin nimca
فرنسيه ما كان حاجه نكون اخرين سنه معوا صح لكن الصوماليه هان ما كان كو اخرينه وحا كو دخبيري سي او عالا اخرينه نمع هل انت يا ربك خلدس لكن حاجه فرنسيه اما فرنسيسكا صح ما نكونسا انك سو فرنسيسكا اي اي اكسبيري سو ماركت نمع او معناه هو اسبدليو او امين اي ام اي ان تاي فرنسيسكا حاجه نمع ان اي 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 ديرهت لكن الصوماليه دا كدغنو امين حاجه ما كسو اخري نمع عا بك بيريده بركه حقابا ايرر كيمدي حقابا غلط كيمدي سؤال شاول لما هيو وا ايري كليه لكن وي اغدغت غبرا سوميا اد وانا ما عرفت وما حدنقيا وا ايري مركه سؤال شوي بناتها دا وده وا ايري حلكا ورما كا خريسيد وا مغع ينقنيا اما رغا هادو اما دمر وخه دونا هادو مغع ينقنيا لا غرانايو مركه حلكا دم كا كسو اخريسيدنا مغع كل نقنيا لكن لما دا مغع ما كاس اغدغت waxay noqonayaan laba magac oo access ku ah contrarians ku ah af Soomaalina weeyaan labada su'aal waanta su'aasha kalena waa su'aal ah erey kaliya oo marka aad inta hore akhrisid laba goor waxay noqonayaan magac rag iyo magac dumar inta dumar wuxuu noqonayaan magac xayawaan iyo magac diimid afar shay buu noqonayaa oo laga soo xasaaray magac kaliya ereyga kaliya magac labada su'aalad kii ku fududaawade qadka telefoonka ku furiye hadaan bal dacadada ugu dambeysan galno inta qadka telefoonka ku jiro labada su'aalada سؤالي كله نهاية يوم بيجي قبته عليه واندين ياو سبتان أربعة ذا حتى هو ما كسر علني كسر فكرة أربعة ذي دويد كعبضة هذا الحلو ديار قلوب يا حرمك السلام عليكم ألو السلام عليكم ألو خدك وخذ تلفونك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما معنا أنا ما خدت جوابي ويا سوداوي ما عاجي حاجة جبتين ترتسي سوير عوا هاي عوا ما هو وحا اكثر وحا ويا نور حق نور نورا يا نور وا سؤال شنو نور يا نورا هي يعني ما واحد كجاوب سؤال شي حاجه ورا حاجه لا اخري ها نور هي حاجه دبا كسو اخري واصله حاجه هور وا نور جدال دبا اخرينا راه كسو برو ها شنو قريا نور نور إميكا هذا حاجة ركاه خلنا وصح حاجة دبنا كسر خلنا رون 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 بنقنا يا رون بنقنا يا همبليو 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 ما قاعد أقول صدق هذا شيء قوي ما قاعد ها عو أيوه عو حسين عبد الله عو حسين عو حسين عبد فرصة ما يقان شردون حكى عصر يا إنه عو كرني بتلفون كا سيهديه إنه قلطة عن برنامج كان عمر تقاضنه وين قرطي وين قرطي فرصة ما يقان firdon iyo maryam wahib ee daawadaha si aan maragtay aan dib ugu wacno ee erigaa kuliyo ma hayn daawade erigaa kala farabada ma jira tusaale ahaan imika ee cawo oo xaafada lixaad horta markii uu arayay koobki maanta waxa qaaday xaafada lixaad kaas siis ba qaaday caasimada jabuuti su'aashigu aad ka nagartay hanbal yaa leenahay gaar ahaan cawo xuseen abdullahi u fiirso noor wa na laba u iyo er wa magacan isla nur un haga dama ka soo akhri run wa ma gacdu mar oo rt ama raadi iyo labadi u iyo nt gudun bay si marka run iyo nur marka isaga digtidna waxay noqonaysan laba magac oo nin iyo gabar ah access ku noqonayaan hanbaliyo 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 xaafada lixaad oo maanta guulaysatay waxaan ugu marti qaadaynaa insha Allah haday ino yeesho hooyo cawo ina studio ga aan barnaamijka ma ilaan ku qoraysano waayay barnaamijka waqtigiisa ayaa gaaray hadeed kaacbada ayaa arbaadi laga sare qaaday maradi madoweyd ee kiswada loo yaqaanay si loogu diyaar galoobo xaramka afar saaco ayay muddadaas u cutay si loo sare loo qaado waayo oo loo cadareeyo waayo xaramka ayaa haddii loo diyaar galoobaya afar ta saac waxa ka qayb galay 6 iyo 30 engineer iyo rag maragtay technician oo qaybsan arintaas oo ku takhasusay 10 wish oo sare u qaadaysa afar saacana ay u cutay shaqadu 8 goorna سيدات مرحلة ضد سيدات إثابنا ولا مري وحيابها مارك تي كعبلا هريه هيجا كم يرسم واحد كم يده أفر مرة أو يكون قرنت هاي صورة دا قل هو الله أحد أفر تام مرة ولا جسر قاضي واحد كلو جرسون قد حيا ده أو إلا يشان يعفرت المترقة كأنا مارك تولا جفري ليه مرة أو كله دا وضيال سؤالشي رون باقرتي سؤالش لبعضنا دي بان ديقو ديقاي هنبال يالين هيرون وقت كنو نوغي قاري وحال قادو قوم هندقايا فرسميقان شغدان ايو
farsamiga qaarada kale la shaqeynaysa ee Franka gubtay xagga codkeeda noo soo tuunaysa Maryam Muhiib ee sidoo kale Muhiidin oo qaybta tooska tuminta iyo telefoonka noo soo gudbinayay ee iyo dhamaan tiimba qaybta montaajkana Fadhi Cabdi Rasaaq qaybtii fanka ayaan u gudbayna iyo hees aan soo xulnay wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
dhalay kitaab lagu dhalay quraanka kareemka iyo kitaab lagu dhalay kitaab lagu dhalay kitaab lagu dhalay kulankeenu waa khayr kaftakeenu waa dahab kalmadaadu waa nolol kulan awliyaad baan ku xidhay korkaaga Kol kol shamoye, kalba karine kumani.